calaamada gaduudan haddii aad taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Muuqaal walban soo dhig, waa la socon doontaa. bismillaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kusoo dhawaa chanelkeena farta kushiina asxaabta khaaliga meel walbaa joogtaan waa idin salaamay. maanta waxaa noo wadaa nutellaga sida gurigaaga ugu samaysan kartid. shukulaatadana ujeedaan maasha allah lows ka samaysan, lama karnaayo dab lama saaraa, iyo burkaana ujeedaan casiriyo bur aad u macaan badan laga sheekeyni karin. waxaa rajeyna inaad ka heli doontaan ugu dambeynta waa ujeedaan sida ay kusoo baxeen. daawasho wanaagsan. haddii ay tahay chanelkan markii kugu horeysa soo booqatid, waxaa ka cabsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawasi muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. marka hore waxaan ku bilaabanaynaa nutellagii shukulaatada. waxaa u baahan tahay looskeeni caadiga ahaa. looska saa ujeedaanba waa looska karsan oo diyaarsan, wuu duban yahay, wuu diyaarsan yahay. qubkaas kore ayaan ka qaadaynaa. dhinaca kaleeto sokor ay ugu jirto, sokorta waa soo shiidayaa. waxaa kaloo u baahannahay shukulaatada oo burka ah, drinking chocolate-ka. sokorta mashiinkaas aan ku shiidayaa. sokorta inaad shiidid waayo, ama waxaad isticmaali kartaa malab, aad isticmaali kartaa haddii sokorta dhan aan rabin. malabka adeegsan kartaa, mana ka badinaysid, haddii aad ka badisid wuu kaa jilcayaa. waan shiidaynaa sokorta insha allah. waa ujeedaan sokorta saas ayay kusoo baxday. lowskana 2 koob cabal waaye, bikeeriga yariiska ah 2 waaye. looskii ayaan saa usoo fiiqfiiqayaa. waxaan kusoo guraa mashiinkaas aan rabaa inaan ku shiido insha allah. looskii o dhan halkaas ayaan kusoo gadiyey. looska isagoo saane ayaa marka u hor shiidaysaa. waa shiidaysaa si fiican ilaa isaga dhan uu si fiican u shiidmo. haddii ay tahay chanelkan markii kugu horeysa soo booqatid, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha allah. haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. mashiinkan ayaan ku shiidayaa. mashiinka haystada ku shiidan kartaa, mashiinka waxyaabaha qalaylka lagu shiido xitaa ku shiidan kartaa. markaa si fiican u shiido. waxaad isticmaali kartaa subag ama saliida isticmaali kartaa, ama saliid zaytuun isticmaali kartaa. waxaan ku darayaa 2 qaado oo saliid ah. subagga iga dhamaa saas darteed ayaa saliid isticmaalayaa, laakiin waa caadi subagga sixinta isticmaali kartaa. waa ujeedaa sida uu noqday. saliidaas aan ku shubayaa 2 qaado, kadibna daboolka saarayaa. mar labaadan soo shiidaa insha allah ilaa uu jilco. waa ujeedaan jileec ayuu noqday maasha allah. kadib waxaan ku shubayaa, waa ujeedaan horta gudihiisa isla aragno siduu noqday maasha allah. saas ayaa la rabaa inuu noqdo, lowskii iyo saliidii. saliida ama saliid zaytuun isticmaali kartaa, ama subaga isticmaali kartaa oo sixinta. intaas kadib waxaan soo qaadanayaa sokorta shiidneed, waan ku gadinayaa. saa idiin sheegay, sokorta bedelkeeda malabka isticmaali kartaa haddii sokor dhan aan rabin. malabka iga dhamaa saas darteed waxaan dhahay sokorta shiidan la ku darto. kadib waxaan ku darayaa shukulaatada oo burka ah, shukulaatada budada ee waaye saa ujeedaanba. ilaa 3 qaado ayaan ku darayaa oo aada u buuxbuuxdo. intaas kadib si fiican u walaaqayaa, kistoo uu yaro adag yahay. waxaan rabaa si fiican, xitaa kuskusmuule waa ujeedaan. waxaan rabaa inaan ku celiyo mashiinka aan soo shiido mar labaad. daboolka dhab ku siinaya waan shiidaa ilaa isaga dhan smooth uu noqdo, uu si fiican isku dhex galo. walaaqitaanka mashiinka kaaga roon. haddii aad shiidid waxaa si fiican isku dhex galaya isaga dhan. nutellaga sidaa u samaysanaysa aad ay u fududahay. waxaa karinaysa oo dab saaraysid ma ahan, midka banaanka lagu iibiyo kan adeed samaysanaysaa ka fiican oona ka caafimaad fiican haddii aad dhinaca malabka u adeegsatid. waa ujeedaan siduu adag yahay maasha allah, uu culus yahay. hadda waa soo shiidnay markii 3aad. yaa saasuu kusoo baxay maasha allah, lagama sheekeyn karo. mala waxdaa marsani kartaa, maxaan ku ihaahday, keega camal ama doorsida markaa samaysatid ku kor dadaadin kartaa. burku wuu ii diyaarsan yahay mar badana anoo burkii qasaya soo geliyay. burkan wuxuu ka samaysan yahay, waa burkii caadiga ahaa oo 3 bakeeri ah. 3 bakeeri oo bur ah, 1 bakeeri oo caano qandac ah, 1 qaado oo leebate ah, 2 qaado oo sokor ah, 1 xabo ukuna. intaas ayuu ka kooban yahay burkan. waan dhigay 15 daqiiqo markuu soo qamiray, waan fidiyay insha allah. waxaa jira inaad fahanteen. haddii aad weli arkin sidaan u qasaayo oo aan u samaynayo rootidan u qasaayo, unbaan u qasay burkan sida rootiga loo qaso ayaad u qasanaysaa, ma fahanteen? linkigiisa idin soo dhigay insha allah. kadib waan fidiyay saa ujeedaan. markaan fidiyayna khafiif ma ahan. kadib waxaan marinayaa saliid. kadib waxaan ku dadaadinayaa wax yar oo bur ah dhinaca kaleeto. birta dabkii ii saaran, birtii wax yar oo saliidaan ku shubay. saliid badan ma ahan. saliidaas yaraan rabaa inaan ku dubo insha allah. waa ka faa'iidi doontaan casiriyo caruurta aada u jecel yihiin, aada u macaan badan waaye. kadib waxaad samaynaysaa burkii markaad ku dadaadisid waad soo duubaysaa, ma fahantay? waa inaad soo duubtid. saasaa usoo duuduubaa insha allah.
marka aad soo duubtid ugu dambeyntii waa isku dhejinaysaa geeska u dambeeya waa inaad si fiican isugu dhejisid saas aad u warwareejinaysaa kadib waxaa soo qaadanaya mindi waan jarjaraa insha allah waa weyn ma ahan si yaryariis waa inaad u jarjartid saasaa u jarjaraa ujeedaan saana usoo gogoynaya aad u macaan yahay aad u qurux badan yahay kadib saasaa farahaada ugu tuujinaysaa waa inaad yara saseexisid saasaa u tuujinaysaa mid walba burkii oo dhan ayaan saan usoo sameynayaa insha allah dabka waa inaad u gaabisid birtii hadda waynoo kululaatay waa ujeedaan saliid badan ma lahan saliidaa saliista rabo inaan ku dubo dabkana waa inaad u yareysid waayo haddii dabka u dheereysid wuu kaa gubanaya gudahana kama karaayo dab yaruu rabaa si tartiiba u karaayaa laba daqiiqo kadib dhinac kaleeta ayaad u gudinaysaa laba daqiiqo kadib dhinac kale u gudinaysaa waaw maasha allah waa ujeedaan sida kusoo baxay inaba caadi ma ahan kor iyo hoos inuu sidaan uga guduto ayaa la rabaa dab yaruun ku karaaya ma fahanteen saana kusoo wadaa isagoo dhan insha allah saana u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay lagama sheekeyn karo burkan casiriyada ah iyo shukulaatada waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha allah muuqaalka like saar asxaabtiin usii share garee jasaaka allahu khayra waad ku maadsantiin daawashadiina iyo sida mar walbaad ila socotaan please like and share